dalxiisna adeegaysa waa inaan saaxiibta waca waan dhahaa beerta ira halo haa baa see tahay xaaladaada ka waran xabiibtii fiican sharafe waxaan rabanoo galabti inaan beerta aadno dara noqoya oo adi maalmo bari maa dhaqdaa sodohdaya sisitira ah adi sodohdaa maalmo binaa dhowr u dhaqda waajib miyaabaa ya horta aan talo ku siiyay saaxiibe ninkaagu wuxuu kuu jiraa yurub caruur ma kuu joogto dharka maalin walba aad dhaqayso maxay tahay aan kuusha horta warkayga dhegayso war uma baahna anige warkayga dhegayso hadday sadohdaa wax kaba ku tiraa ama dharigiina ku tiraa waxaraada hoo intaa leegahay hadday ninkaaga waxday tiraahdo naaqtaa wax mii qabatan hadduu ninkaa kusoo waxaraada beebi inta xanuunos laab jeex baa yahay wadmahay xanuuno naahay dhe walac baa nahay dhe walac baa isaga shakii dhe nimanku waa jecel yihin moogido haa nimanka haddii aad tiraa maanta walaxaan ahay ama uran kuleeyahay farxada dhow way ku koolkoolinayaan haa walac baa isaga shakii dhe beebi haa saaxiibe haa haya xabiibti maxaa sodo maaloo asxaan fala sodoh wallaahi haddaa sodoh miskiin unoqotaan ku dhahay